you've had a rapprochement with Western countries. You've had important Western leaders like Tony Blair coming here. Gaddafi wasn't sitting in any tent twiddling his thumbs over these last 10 years. This man has been investing in African development. Yeah. But now there are Western leaders who are queuing up to say that you should go. Do you feel a sense of betrayal about that? Has Gaddafi used the oil money to build Libya? Yes. Did Gaddafi use oil money and discover water under the Sahara Desert and brought that water to the surface? They cut off communications, electricity, water. Did he impose farming in the desert so that they could feed their own people? Yes. Are there billions of dollars that he's spending building homes, building apartments for his people? Yes. They destroyed our radios, they deprived us of radios, of television, and of communication means. How much money is being spent to arm the so-called rebels? They're dissatisfied. Well, what is their dissatisfaction about? An investigation into Muammar Gaddafi's violent death a year ago has challenged the version of events given by Libya's new rulers. Something is under this. Libya waa dal xeebeed ku yaalla waqooyiga Afrika inta u dhaxaysa Masar iyo Tunisia. Waxay ku fadhidaa 1.8 milyan oo kiilomitir oo isku weera ama 700 oo kun oo mayl. Waana dalka 17-aad ee adduunka ugu ballaaran. Waa dal saxaara ah oo leh 6 milyan oo qof, intooda badanna waxay ku urursan yihiin magaalooyinka ku teedsan xeebaha badda Mediterranean-ka. Laga soo bilaabo sanadkii 1912-kii, markii waddankaasi uu madax bannaani ka qaatay xukunkii gumaysiga ee Talyaaniga, ilaa 1996-kii waxay ahayd boqortooyada Suuriya uu maamulayay Boqor Idris. Boqor Idris ayaa waxa uu xukumayay baarlamaan iyo talis inta badan daacad u ahaa jilayaashii reer galbeed uu dadka reer Liibiya ay ka soo horjeedeen. Dadka reer Liibiya waxaa ku sii kordhaysay sida ay uga soo horjeedaan daacadnimadii boqorka, xoogagii gumaysiga, iyo qaniimada oo ku ururtay gacanta deegaanka uu ka soo jeeday. Qorshayaashii horumarinta sida biyaha iyo mashaariicdii beeraha ayay hoosaysay in la fuliyo. Waxa waqtigaasi Liibiya ay ka mid ahay dalalka ugu saboolsan adduunka. Mucaamar al-Qaddafi oo dhashay 7-dii bishii Juun ee sanadkii 1924-kii, kana soo jeeday qoys reer baadiye ah oo ku noolaa magaalada Sirta, ayaa waxa uu ku dhex koray qabaailka al-Qaddafa ee berberiyiinta ah. Waalidkii oo aan lahayn aqoon sabool ahaa ayaa waxaanay ka bixin karaynin waxbarashada, waxaana uu seexan jiray masaajid ku yaalla magaalo kale, isagoo dhammaadka toddobaadka ka soo lugan jiray. Teendhadooda oo qoyskooda uu ku noolaa oo ahayd meel masaajidka u jira ilaa 20 mayl. Waqtigaasi ayaa ciidamadu ay qaateen. Markii uu korayna waxa uu isqoray jaamacadda Benghazi si uu barto cilmiga juqraafiga, laakiinse iyadoo ugu wacnaayeen duruufaha siyaasadeed ee ka jiray waddankiisa ayuu isaga baxay, waxaana uu ku biiray ciidamada. Intii u dhexaysay 1916-kii ilaa 1916-kii, Mucaamar waxa uu wax ka baranayay akademiga militariga ee Benghazi, isagoo tababar militarina ku qaatay waddanka Great Britain, isagoo ku barbaaray saboolnimo iyo inta badan oo u arkaya cadaawaddii gumaysiga, ayaa waxa uu daneynayay xurriyadda dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta waxbarashada. 1-dii bishii Sebtembar ee sanadkii 1916-kii waxa uu hogaamiyey inqilaab aan dhiig ku daadan oo uu ku afgembiyey boqorkii Liibiya oo xilligaasi lagu daaweynayay waddanka Talyaaniga. Sanadkii xigay, Mucaamar al-Qaddafi waxa uu dhammaan Talyaanigii ka masaafuriyey Liibiya. Waxa uu doonayay Liibiya inuu ka fogeeyo saamaynta quwadihii gumaysiga hore ee reer galbeedka, isla markaasina uu dib ugu qaabeeyo Liibiya oo saldhig u noqon doono dhaqanka deegaanka ee muddada dheer soo jiray ee Islaam. Waxaana nidar uu ku maray in qof kastoo Liibiyaani uu guri u dhisi doono
isaga iyo waalidkiina aanay u guuri doonin guryaha cusub ee uu dhisay ilaa qof waloo liibiyaanay u guri ka helayo. Aabbihii ayaa geeriyooday intii aanu awoodin inuu fuliyo ballanqaadkani. Sannadkii 1977-kii mucaamar waxa uu sameeyey nidaam dimuqraadiya oo u gaar ahaa liibiya, wana xukunka jamaahiiriya oo lahaa heerar kala duwanaa. Haddii lagu dhaqmayey ammaan lagu dhaqmin, waxa uu buddhigay nidaam ka fog dimuqraadiyadda oo ugu yeedhay jamaahiriya ama dowladda isu timi, waxaana ay ku lug lahayd hab dimuqraadiya. Mucaamar waxa uu sameeyey nidaam daruuri ka dhigayey dhismaha boqolaal hoolal shiraarka ah oo dadku ay isugu yimaadaan. Waxaa loo sameeyey inay tixgeliyaan nidaamka qabaa'ilka oo ahaa amar loo dhigay jeelasha. Waqtigaasi Liibiya waxay lahayd 4 milyan oo qof. 2,000 oo qof oo kongres ahaa oo howlasha waaweyn ku shirayay ayaa waddanka laga soo dhex xulay si looga doodo arrimaha caalamiga iyo kuwa gudahaba. Awoodda dhaqaale iyo siyaasadeed ee ku jirtay gacanta jamaahiriya waxaanay u muuqatay in si wanaagsan ay u shaqaysay. Heerkii ugu horreeyey waxay jiray boqortooyin, halkaas ay boqoradu ay lahaayeen dhulka iyo wax kasta oo dhulka dulyaala, dadkuna xulasho ma aheen, laakiin laga fikiray in uu ahaa hay-ad ilaahay dhulka dul keenay. Intaas kadib waxaa jiray heerka labaad oo ahaa in jamhuuriyadaha, halkaasoo dadka loo ogolaaday in ay doortaan boqorka. Taasi waxay ahayd in ay doortaan ciddii xukumeysa iyaga sida madaxweyne. Kacaankii Qadaafi iyo ceelasha saliidda shaki lagama qabo inay kor u qaadeen nolosha dadka reer Liibiya oo ka mid noqotay kuwa ugu sarreeya Bariga Dhexe. Waxa uu ka bilaabay mashruuc ballaadhan oo beeraha wadnaha saxaaraha si Liibiya uga dhigo dal cuntada isaga filaada, waxaana qayb ay ka ahayd waxa uu ugu yeedhay kacaankii cagaarna. Faa'iidada saliiddu waxay u ogolaatay inuu soo dhoofiyo tiknoolajiyada shisheeye iyo khubro uu ka keenay Maray. Qaarkoodna may raacsanayn cadaawaddii Maraykanka ee ku wajahnayd Qadaafi iyo Liibiya. Harold Francis waxa uu agaasime uu ka ahaa kooxdii Maraykanka hayd. Dhibkumaynu qabin Liibiya wax kasta oo naga yimaada siyaasiyiinta oo aan dalka kaga nimid oo aan waxba na taraynin, waxa aan dhibaato ahayn. Nidaamka sharci dejinta iyo siyaasaddu sidani ayay ahaayeen. Isla markaasi wakiilada dimuqraadiyadda oo noo samaystay waxay noo ogolaadeen inaanu doorano dadka aanu matalayno, kadibna aanu qaadano dimuqraadiyadda. Waxay noo ogolaanaysaa inay u codeeyaan siyaasadda iyaga laftooduna ay si toosa u fuliyaan. Inkastoo mucaamar qudhiisu uu qiray inaanu jirin oo aan lagu guulaysan karaynin hanti wadaaga, laakiinse waxaa jirtay waxyaaba ku jiray hanti goosiga dimuqraadiga oo iska soo horjeeday waqtigani. Heerarka adduunyada ay ka taagnaayeen, dadka waxaa awoodoo siiyey inay u codeeyaan guddiyada si ay ula qaataan go'aamada dadka ku jiray kongreska. Waxay dad badan ay ku qeexeen inuu ahaa qof horumarinaya hanti wadaagii jamaahiiriya. Sannadkii 1975-kii Qadaafi waxa uu daabacay buuggiisi cagaarnaa uu ku caddaynaya shaqsiyaddiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed oo uu si weyn u soo bandhigay. Buuggiisa cagaarnaa waxa uu ugu doodayay isticmaalka dimuqraadiyadda la diyaariyey oo ah wakiilada dimuqraadiyadda, iyo sidoo oo kale in wax laga qabto nolosha muwaadiniinta oo la siiyo guryo, daryeel caafimaad, gunno nololeed, iyo sidoo kale xuquuqda aadamaha oo dowladdu ay dar yeesho, iyadoo lagu andacooday in dimuqraadiyad iyo baarlamaan leh habka reer galbeedku uu ahaa musuqmaasuq kala jarayay dadka iyo wakiilada ula dhaqmayay sida dabiiciga. Si cad waxa uu mucaamar uga tegay doorkiisii uu gacanta ayaa uu u geliyey dadka go'aan kale ee golayaasha. Sababtana waxaa lagu sheegay mucaamar inaanu lahayn awoodda rasmiga ilaa sannadkii 1977-kii waxa uu haystay keliya uun in la sharfo uun sida boqorada ama boqoradaha dowladaha reer Yurub ee maanta. Marxaladii ugu horreysay ee jamaahiriyadda, halkaasoo ay dadku isxukumayeen ayaga laftoodu, waxa ay ka fogaadeen nidaamka doorashada oo ah in la doorto dadkii ayaga xukumi lahaa. Tani macnaheedu waxa uu ahaa dowladii shacabka. Waxaa kacaanyahan aaminsanaa in dadku ay isxukumaan oo aanu maamulaynin. Waa ninkii ballanqaaday in saxaraha uu ka dhigo cagaar, waxaana uu ilaaliyay ballanqaadkaasi iyadoo isla sannadkaasi Liibiya ay noqotay hanti wadaagii shacabka carbeed ee Liibiya ee loo yaqaanay jamaahiriya. Mucaamar waxa uu si rasmiya u meelmariyey guddiyada shacabka oo ma uhayn qof sii hayay awoodda isagoo xukunka ka degay
oo aan si rasmi ah uga shaqeynaynin Liibiya doorkiisu waxa uu ahaa mid dusha kala socda Liibiya oo xilkiisa ilaashada waxana uu ahaa hoggaamiye kacaan horseedkii kacaankii weynaa ee 1 September ee hanti wadaagii weynaa ee shacabka Liibiya ama hoggaamiyihii walaalka ahaa ee horseeday kacaan waxa uu aaminsanaa in bini'aadamku u baahan yahay inuu yeesho xuquuqda bini'aadamnimo waxa uu doodi jiray siyaasadda beeraha kaabayaasha iyo kaydka biyaha oo ku meel galiyay lacagta Liibiya ay ka hesho saliidda. Liibiya waxay leedahay mid ka mid ah kaydadka la xaqiijiyay ee ugu waaweyn, waana dalka saddexaad ee ugu badan ee saliid qeyrinka gaarsiinaya Mareykanka. Kacaankii Mucaamar al-Qadaafi waxa uu ku koobay saliid oo ahayd raaxada Liibiya. Liibiya waxay ka soo baxaysay waddamada ugu saboolsanaa adduunka, waxaanay noqotay waddanka heerka nolosha ugu sarreeya Bariga Dhexe iyo Afrikaba. sarifka lacagteeda ayaa qiimihiisu waxa uu ka sarreeyay waddamo waaweyn oo adduunka ku tiirsanaanta soo dhoofinta cuntada ee dalalka shisheeye laga keenay ayaa had iyo jeer waxay ahayd mid sarreysay mucaamar waxa uu doonayay in beerashada uu ku fidiyo saxaaraha oo biyuhu ay gaadhaan darafyada Liibiya biyaha uu gaarsiiyey ee beeridda iyo beeraha dhulkii hore u ahaa lama degaan ayaa waxaa loo bixiyay kacaankii cagaarnaa si loo gaadho hadafkiisa ayaa waxay ahayd biyo nadiif ah oo laga helo Liibiya waxana mucaamar uu ku maalgeliyey 33 bilyan dhismaha dhuuma biyaha gaarsiiya 2 milyan oo mitir kubik oo biyo maalintii sababtuna waxay tahay baaxadda iyo qiimaha mashruucaasi intii lagu jiray sanadkii 1980-kii waxaanay noqotay Liibiya wabigii weynaa ee adam uu sameeyay ama wabiga ninkii weynaa ee waala waxaan u maleynayaa in wariyasha kale la siiyay in waddanka iyo aragtidiisu ay ahayd sharci waxa uu maqlayay wax aan gacanta ugu jirin waxa aad ogtahay in diidmadu in ay u muuqanaysay siyaasad ka fog saxaafadda iyo waddankayaga oo ka walaacsanaa waxa ay inagala muuqato tani waxay abuurtay rajo mucaamar al-qadaafina muu ahayn malaayiig nidaamkii uu buddigay muu ahayn mid xaqiiqa eedaha xadgudubyada xuquuqda aadamaha dilalka fagaaraha ka dhacayay iyo go'aamadii golayaashuba waxay ahaayeen kuwo jira si aan la mid ahayn hoggaamiyaasha kale xumaan iyo wanaagba waxa uu ahaa mid si weyn uga soo horjeeday khatarta gudaha ee dibadda ee xasiloonida dalkiisa dadka fagaaraha lagu daldalaya ayaa laga baahiyay telefishinada mucaamar waxaa wareystay sanadkii 1980-kii Robert McNair oo ka socday telefishinka BBS dadka ka faallooda militarigu waxay sheegayaan inaad lahayd hub badan taangiyo diyaarado iyo ciidan ka badan 40,000 oo suurtagalay ahayd inaad isticmaali karayso waxa aan hubeeyay dadka waxaanu u baahanay hub dadka la siiyo dadka hubeysan qof kasta oo muwaadin ahi waa in uu hub haystaa maaha in uu guriga ku haysto laakiin keedka dhabta ahaan waqtiga difaaca madax banaanidiisa waa maxay difaacaad sheegaysaa kolonel Qadaafi kuwa naga soo horjeeda waa cadow walba oo laga yaabo inuu soo weeraro dalkayaga oo uu weerarka dadkayga waa in la hubeeyaa si ay u wajahaan gardaro walba sidee ayaad uga jawaabaysaa eedaha ayn Liibiya ay ku lug leedahay kobcinta taageerada iyo tababarida argagixisada caalamiga eedahan ma laha cudurdaar xataa cadeymo in aan taageerno oo aan kobcinno argagixisada waxaynu ka soo horjeednaa argagixisada dhab ahaan waxaynu leenahay sharciyo daran oo ka dhan ah ficilka argagixisanimo waanu ka soo horjeednaa argagixisada laakiin waa in aanu cadeynaa macnaha argagixisnimada waa maxay argagixiso waxaanu u tixgelinaynaa warshadaynta nuclearta ficil argagixisnimo ka samaynta saldhigyo military waddamo shisheeye waa argagixisnimo waxa ayna dadka gelinaysaa macluul oo laga ilaaliyo cunnada xataa argagixisnimo afduubka diyaaraduhu iyo in la dhibo dadka daacadda ahi waa argagixisnimo laakiin waa wax yar marka la barbar dhigo ficilada waaweyn ee Mareykanku sameynayo dhigyada iyo macluusha dadka oo ah in aan laga iibinin qamadiga oo aan waxba la siin dadka saboolka ah iyo wixii la mid ah waxa uu lahaa dhaqan hanti goosi ah manuu kharash gareynaynin alaabaha qaaliga ee dibadda laga keeno qaniimadiisuna may ahayn mid ceeb ahayd Mucaamar al-Qadaafi waxa uu si adag uga soo horjeeday cadaawadihii adduunka ka jiray isagoo ku andacoon jiray in la qeexo waxa sababay
sanadkii 1982-kii golahii shacabka ee Liibiya ayaa aasaasay madhabba oo ahayd meel lagu soo ururiyo dadka qorsheyaasha guud dejiya. Isweymaatinkani ayaa ahaa in aqoonyahanada iyo kacaanyahanada adduunka jooga ay kulmaan oo laga doodo fikradaha iyo horumarinta aqoonta kacaanka. Waxana tani Liibiya ay ka caawisay taageerada dhaqdhaqaaqyadii adduunka ka socday. Muammar al-Qaddafi waxa uu xiriir la lahaa reer galbeedkii siyaabaha kala duwan u taageersanaa kooxaha adduunka ka jiray oo isagu u dareemayay inay ahaayeen dhibanayaal la qabsaday oo dalalkooda lagu haysto si aan cadaalad ahayn. Xiisadii u dhaxaysay Liibiya iyo reer galbeedka ayaa gaadhay halkii ugu sareysay intii uu jiray maamulkii madaxweyne Ronald Reagan oo isku duway qorshe Afganbi oo ka dhanahaa Qaddafi. Waxaa jira farqi cad u dhaxeeya taageerada qaramada halkan ugu jiray xurriyadda iyo xoreynta oo u dhaxaysa taasi iyo argagixisnimada. Waa mid ka mid ah mabaabdiida aad aasiga ah in aan taageerno qaramada u halgamaya xurriyadda. Maamulkii Reagan waxa uu weegayay Liibiya oo ahayd dowlad cadawaa, maxaa yeelay garab joogsigii aan hakrashada lahayn ee madax bannaanida Falastiiniyiinta, kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan, dagaalkii sanadkii 1980-kii ilaa 1988-kii ee ka dhankaa Saddam Xuseen, iyo taageerada dhaqdhaqaaqyadii xornimo doonka ayaa adduunka ka samaysmay. Ronald Reagan waxa Qaddafi uu bixiyay ama ugu yeedhay aygii waalnaa ee Bariga Dhexe, iyadoo arrintaasi salka ay ku haysay mowqifkii arrimaha dibadda ee ku wajahnaa Liibiya. Tiro isku daya ah iyo shirqoolla ka dhanahaa mucaamar al-Qaddafi iyo Liibiya ayaa la isku duway bishii Maarch ee sanadkii 1988-kii, markii ay dhaceen weeraro banbaanooyin la isticmaalay oo argagixiso ayaa waxaa lagu xidhiidhiyay saraakiil Liibiyaan ahaa. Maraykankuna waxa uu xannibaad saaray dhoofintii saliidda Liibiya uu ka soo dhoofsanayay. Tiknoolojiyadii Maraykanka ee saliidda lagu soo saarayay waqtigaasi wadamada reer Yurub ayaan raacin go'aanka Maraykanka. Liibiya waxay noqotay xarunta siyaasadda cadownimada ee beesha caalamka. Qaramada Midoobay sanadkii 1992-kii waxay ku soo rogtay cunaqabatayn dhoofinta saliidda oo dhaqaalahooda, cunnadooda iyo biyahooduba ay ku tiirsanaayeen Liibiya. Al-Qaddafi International Prize for Human Rights ayaa sanadkii 1988-kii waxaa lagu aasaasay go'aan ka soo baxay Kongreeskii Shacabka Liibiya. Waxaana dayn la'aan iyo mahadnaqba loo hubiyay Qaddafi oo lagu qiimeeyay aasaaska mabda'a dimuqraadiga ee tooska ahaa. Waxaana lagu abaalmariyay ku adkaantiisii halgankii himilada sii socoshada sharciga xuquuqda aadamaha, soo saaristii macluumaadka cagaaran, axdiga caalamiga ee shuruucda lagaga aargudanayay dagaaladii argagixisada. Sanadkii 2004-tii Liibiya waxay ka haajirtay barnaamijkeedii nukliyeer. Sanadkii 2011-kii mucaamar waxa uu xagga hore u kaga jiray rayuureerin dhanka onlineka oo ay samaysay hay-adda Amnesty International, qaybta fadhigeedu yahay Maraykanka, waxaana ay ahayd geesiga xuquuqda aadamaha. Waxa uu ka galay kaalinta labaad isagoo ku soo xigay Michael Jackson. Sanadkii 1998-kii mucaamar waxa uu Nelson Mandela ku maamuusay Billadda Xuquuqda Aadamaha oo loogu aqoonsaday dagaalkiisii nabadeed ee ka dhanka ahaa xukunkii apartheidka ee Koonfur Afrika ka jiray. Sanadkii 1979-kii kadib markii laga sii daayay xabsiga uu ku jiray 72 sano, Nelson Mandela waxa uu iska indhatiray cunaqabateyntii qaramada midoobay ay saartay Liibiya, isagoo uu duulay waddankaasi u soo salaamo mucaamar 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1979-kii. Nelson Mandela waxa uu mucaamar ku abaalmariyay Billadda Dahabka ee Rajada Wanaagsan oo ah waxa ugu sarreeya Koonfur Afrika loo bixiyo taageerada xuquuqda aadamaha iyo halgankii ka dhanka ahaa apartheidka. Waxaynu ugu yeeraynaa waxyeelada weyn waa waxa aanu naqaano dilka rayidka, maaha uun waa ku kasta oo aan go'aaminno in uu yahay cadowgayaga. Waxa aynu ku darnaa liiska argagixisada cid kasta oo aanu go'aaminno in uu yahay xulafadayda. Waxaanu ku darnaa liiska dadka wanaagsan. Waqti ka waqti waxba isbedelay. Waxaanu u jeedaa wixii ka dhacay Koonfur Afrika in ay ahayd mucjiso. Dadkii aan ugu yeernay argagixiso waxa ay noqdeen kuwii ugu rabshada yaraa taariikhda aadamaha.
waxaan u jeedaa in aan soo qaadano Mahatma Gandhi oo aan ku darnay liiska argagixisada waxa ay ku siinaysaa dareenka waxa aan dareenka ah lahayn waxay hayd sanadkii 1988kii duulimaadkii BNAM 103 oo ku dul dhacday Lockerbie oo ka tirsan Skoda taasoo keentay takooridii iyo cunaqabteyntii qaramada midoobay ee Liibiya waxay ka mid ahayd ficilada argagixiso ee caanka noqday 19kaasi sano si loo soo afjaro cunaqabteynta Qadaafi waxay hayd inuu bixiyo magdhowgii ugu badnaa ebed waxna ahayd 10 bilyan oo la siiyo qoysaska dhibanayaasha waxay ahayd in qaramada midoobay u qirto ee ficilkaasi ay sameeyeen saraakiishiisu laakiin dadka gudaha dhageysanayay waxa uu ahaa mid ka duwan waxana uu sheegayay in lacagtaasi aanay ahayn ogolaanshaha dambi la qirtay laakiin si qiimaha Liibiya lagu bixinayo si ay dib ugu soo laabato bulshada adduunka Liibiyaanku waxa ay yiraahdeen waa in aan iibsanaa wadadii aan kaga bixi lahayn saddexda liis ee madow waxaan ku bixinaynaa wax badan wax walba cadaabta 2 bilyan ama wax ka badan maaha magdhow ee waa qiime Mareykanku waxay yiraahdeen Liibiya ayaan sameeyay waxa la og yahay in madaxweynuhu waalna waxa asiibay xanuunka asaasaqa keema ee Alzheimer wuxuuna waayay maankiisii waxa uu ahaa dulyaal beeninta mas'uuliyaddii qaraxii loo karbay ayaa Qadaafi waxa uu helay isbahaysi Professor Robert Black waxa uu sanada badan u ololeeyay in cadaaladda la horkeeno kuwii ka dambeeyay qaraxii loo karbay waxana uu waday dacwad waafaqsan sharciga Scotland in la geeyo maxkamadda Hague sanadkii 2010 ayaa waxa lagu helay eedahaasi sarkaalka tirsanaa sirdoonka Liibiya ha waxa aanu dareemay in ay ahayd qiyaamo laakiinse Professor Black waxa uu maleynayaa in Cabdi Basid Al-Magrahi si qaldan xukun loogu riday waa ay iga caraysiyeen inkasta oo iyaga laftoodu isku xirneen waa xaqiiq sida loo dhaqmay shaqada sharciiga ah sidaas ayay ahayd ra'yi ahaanteeda waa bixeena waana dacwad iga oogis u Professor Black waxa uu leeyahay cadeymaha kaliya loo hayaa Al-Magrahi ma aha inuu in dambi la cadeeyay laakiinse waxay ahayd waxaan sharaf aan lagu helin waxaana xudun u ahaa dharshan dad ku jiray oo bankuna uu ku jiray waxa lagu eedeeyay Al-Magrahi inuu ka iibsaday dukaan dhargada ku sugnaa Malta taasina loogu xidhiidhiyay weerarka dukaankaduhu muu dhihin kaasi waa ninkii dharka iga iibsaday badanaa wuxuu oran lahaa ninkaasi ayuu u ekaa in badan qofkii dharka iga iibsaday qaar badan oo ka mid ah qoysaska dhibanayaasha ayaa ku raacsan Professor Black in dambigu ahaa waxaan la rumaysan karaynin waxa aan jeclaan lahaa in aan arko in loo ogolaado in Liibiya dib ugu soo laabato qaramada midoobay xudunteeda waxa weeye in dacwad la soo oogay gabi ahaanba waxa la qalday bilowgii ilaa dhammaadkii beesha caalamka waxa ay marka ugu horeysa diraysaa laba fariimood oo cad waqtigan duqeyni may jirin laakiin si cunaqabateyn caalamiya ayaa Liibiya la saaray Liibiya waxaa la weydiistay inay aqbasho mas'uuliyadda qaraxa oo sirdoonkeedu ay mas'uul ka ahaayeen Professor Noam Chomsky waxa uu takhasus ku yahay luqadaha Liibiya waxa ay feer la dhacaysaa shandada 10 sano waxa ayna fududay waqti walba waxa jiray dhibaato gudaha ahayd waxay ahayd in la duqeyo ama aad weerarto waxa ay ahaayeen guud ahaan kuwa aan difaac lahayn waa ogtahay in Qadaafi aanu cidna u jeclaan sinaba haddii aad doonayso in aad ayaga duqeyso Liibiya in ay lug ku lahayd uma jeedo in aanay lug ku lahayn qofna ilaa hadda ma hayo in aanu ku lug lahayn weerarkii disco laga yaabee in ay iyaga ahaayeen malaynayaa in ay ahayd qiyaano laakiin waxa dhammaan sheegay uun saxaafadda Mareykanka laakiin waa la daabacayba maqaal baan ku lahaa wax sax ahaa uu ku saabsan waxa aanu salka ku hayay wareysi lala yeeshay madaxii la xisaabtanka Jarmalka ee FBI-da wareysi uu ka qaaday wariye ka socday warbaahinta Star waxa uu sheegay qayb ahaan cadeynayno in Liibiya shaqo ku laheen waxa ay ahayd uun dacaayad diblomaasiyiinta reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in cunaqabateynta adag ay ku ahayd mid ku filan in wax lagu ridi karayo Professor Blackna waxa uu doonayaa in dacwadda dib loo habeeyo haddii taasi aanay dhacayn waxa uu diyaar u yahay inuu iska casiro xifradiisa
ogow yaan lagu aaminsiin hadii sharciyagu iyo garsooruhu in aanu ku filnaynin in uu aqoonsado in qalad la sameeyo oo aan la qaadan tallaabo muhiim ah si loo caddeeyo qaladkaasi. Markaasi kadib waxa aanu cabsi qabanaa in nidaamka aanan rajaynaynin in la isku xiriiriyo. Sanadkii 1993-kii Qadaafi waxa uu dabaal degay 24 sano awoodda uu hayay. Kacayaanka ayaa hadda da'diisu waxay jirtaa 50 sano. Iyadoo ay garab joogeen in yaroo ka mid ahaa hogaamiyaashii qaranku, kuwaasoo aan rajaynaynin in la arko iyagoo la jooga, waxaana farta uu ku fiiqay cadowgiisa qadiimiga oo ahaa Ingiriiska, Mareykanka iyo Faransiiska. Waxa uu sharaxay kaalinta ay Liibiya iskeed ugu jirto. Waxa ay wixii ay haysteen ka iibiyeen shaydaanka. Waxa ay u malaynayaa in shaydaanku wax xukumaayo, laakiin shaydaanka waa laga adkaan doonaa, waana la soo afjari doonaa. Laakiinse hadda Qadaafi waxa weeye mid khatar ku jira. Waa qof inqilaab geystay, waxa uu hogaaminayaa dalkiisa oo laga jaray dunyada inteeda kale, oo laga cunaqabateeyay cirka, iibka hubka iyo dhammaan wax walba. Waxaana la qaadacay saliidda oo ahayd isha kaliya Liibiya ay haysatay. Qadaafi mar walba waxa uu beenin jiray qaraxii diyaaradda ee Lockerbie, laakiinse waxa uu quus uu ka joogay inuu soo afjaro go'doominta. Iyadoo quustaasi ay taagnayd, ayaa waxa uu doonayay inuu bixiyo $10 billion. Inkastoo aanu lacagta ku bixinay, manaanan gelin waxba, waxaanu u bixinaynay in aanu iibsanno liis ama shaati. Liibiya waxa ay baahneyd in loo qiro heerka ay adduunka ka taagneyd oo loo aqoonsado daraf ay dadku wax la qabsadaan. Reer Galbeedkuna may raadinaynin in daaha laga rogo shabakad argagixiso adduunka ka jirta iyo howlaha sirdoonka. Waxaana uu ahaa qof ku dhacayay xaqiiq ahaan dhibaato. Sida aynu sheegnay, may wajaheenin dhibaatooyin gudaha ah. Dab ahaan kuwa dibadda jooga waxa ay bilaabeen in ay soo bandhigaan wax aanu daruuri ahayn, dadkuna dareen bay siiyeen. Waxa ay ahaan doontaa in qadka laga leexiyo ayaga. May jirin wadooyin badani, habab kale ee waaweynina waa kuwa aan caddeeyey. Cadowgu shisheeyuhu waa naga badbatay. Wax wanaagsan buu inoo sawiray. Hogaamiyaasheennu waxay u sara kaceen daqiiqadii ugu dambeysay, kadib waxa ay heleen waqti ay inagu badbaadiyaan. Ha ka jawaabaan su'aashan saaxiibadeydii Mareykanka: waa maxay Ciraaq? Waa maxay sababtu? Bin Laden Ciraaq miya? Waa maya? Kuwii weeraray New York miyay Ciraaqiyiin ahaayeen? Waa maya? Kuwii weeraray Bantikoonka miyay Ciraaqiyiin ahaayeen? May ahayn. Miyuu hubku wax gumaado ee loo yaqaano WMD yaalay Ciraaq? Ma oolin. Inkastoo Ciraaq haysatay hubka wax gumaada, Pakistan iyo Hindiya way haystaan bambooyinka nukliyeerka ah. Sida oo kale, Shiinaha, Ruushka, Britain, Faransiis iyo Mareykanka miyay tahay dhammaan la burburiyo dalalkan? Si wanaagsan aynu u burburino dhammaan wadamada haysta WMD hubka wax gumaada. Quwad shisheeye waxa ay qabsatay dal carbeed oo madax banaanidiisii la daldalay, oo aynu ag fadhinay innaga oo qoslaynay. Maxay u baari waayeen daldalaadii Saddam Xuseen? Sidee baa loo daldali karaa maxbuus dagaal, madaxweyne dal carbeed, xubin ka tirsan Jaamacadda Carabta oo aanan ahayn wax ka yar? Kama hadlayo siyaasaddii Saddam Xuseen iyo wixii aan isaga isku raacsaneyn. Dhammaanba iskumaan raacsaneyn siyaasadda isaga. Waa kuwan kuwa aanu heshiiska ku ahayn, halkan waxba kumaanan wadaagin. Muxuu ujuri waayey baaritiin lagu waday dilkii Saddam Xuseen? Wax daldal lagu dilay hogaamiye carbeed? Dhammaan waynu iswada ag fadhinay. Weliba kan idinka mid ahi waa uu ku xigaa. Waana run eeg Saddam Xuseen wax uu ka garab dagaalamayay Mareykanka, iyada oo la oranayay waxa uu ahaa saaxiibkood. Janey waxa uu ahaa Rose Misville oo ahaa wasiirkii Gaashaandhiga markii la burburinayay Ciraaq.
وحقونا صاحب آد أقدوا سادام حسين وآي قتين وانا أي دلدلين وحقاتهين صاحب بدا مريكنكا أين نلاهنو إذين مهنهن لكن متك متأه مالمهن مريكنكو وحكاقي يابا إنو إن دلدلو هيلاري كلينتون waxay ahayd hoggaamiyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxa aan si qoto dheer u qiimeynaynaa xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Liibiya. Bishii September ee sanadkii 2009kii, Qadaafi waxa markii ugu horeysay u booqday Mareykanka, waxaana waqtigaasi Liibiya ay gudoominaysay fadhigii guud. Waxay ahayd inuu hadal uu ka jeediyo xarunta qaramada midoobay ee New York. Waxaana ahayd inuu hadal 20 daqiiqo waxa uu jeediyay hadal muran abuuray. Kaas oo su'aal uu ku galiyay habdhismeedka awoodda qaramada midoobay iyo sarreynta quwadaha adduunka. Waxa aynu nahay 192 qurumood iyo wadan. Waxa aynu nahay sida codbaahiyaha yaala dacallada fagaaraha Hyderabad ee magaalada London. Waxa aynu hadalnaa cidna marfuliso go'aamadeena. Waxa aynu nahay wax lagu qurxiyo oo aanan lahayn walax. Waxa aynu nahay ka hadlaya geesta intaas wax badan niyihiin kaman jirin. Waxa aynu jeedinaa hadallo mana muuqdaan. Waa kubo aatihiin hadda. Xalku kulanka guud waa in la meelmariyaa qaraarka. Hoggaanka Master Trade waa inuu salka ku hayaa aqbalabadiyada xubnaha fadhiga iyadoo xisaabta lagu darsanayo. Maana aha wax cid kala wadato. Waa aynu diiradda saarnaa guusha dimuqraadiyaddu, sinnaanta dowladaha xubnaha, sinnaanta ka dhexaysa. Waa ay noqotaa sinnaanta ka dhex jirta dowladaha xubnaha. Waa in quwadaha iyo igmadayaasha golaha ammaanka waa in loo wareejiyaa fadhiga guud. Waxa la yiri waa in golaha loo dhan yahay in uu qabtaa wax walba uu ka taliyo golaha ammaanku. Si taa ka soo horjeeda waa in golaha ammaanku qabtaa wax kasta oo fadhiga guud go'aan ku soo saaro. Waa qaramada midoobay fadhiga guud. Golaha guud waxa ku jira 192 dal. Maaha golaha ammaanka adduunka ay maamulaan 5 wadan oo kaliya. Maaha inaynu ku noolaalno harka cadaalad darrada iyo argagixisada. Qubaduhu waxay dhibaateeyaan maslaxada adduunka. Waxa ay isticmaalayaan diidmada qayaxan ee fiitooga si ay ugu hortagaan tahani nolosheena siyaasadeena. Haddii ay baahisan yihiin in ay isticmaalaan golaha ammaanka ayay inagu horgeynayaan. Waa ay inagu soo jeedinayn karaan golaha ammaanka haddii aynan u baahan in aan golaha inoo isticmaalaan. Wax ay iska indhatirayaan golaha ammaanka haddii ay u baahdaan, haddii u baahan yihiin. Waxa ay ku xadgudbayaan axdiga. Waxa aynu isku indhatirayaan xataa haddii aynu jirin. Waa in aynu aqbalin oo aynu aqbalin qaraar uu ku meelmariyay golaha ammaanka xaaladan uu ku jiro. Waa in la heystaa, waana la gumaystaa. Hadda ay waynu madax bannaanahay. Waxa aynu halkan maanta u joognaa in ay go'aanimo mustaqbalka adduunka.